dadaalkan wada anigoo ku hadlayo magaca golaha deegaanka iyo magaca dowladda hoose argeysa dadaalkun baa la rabaa intan in laga sii labalaabo daud foundation markay maanta intan dhammeeyaan waxaa laga doonayaa haddana inay meel kale oo dhibaato taallo ay calaamadsadaan halkaana ay beddelaan dabeetna taariikhdooda waxay u gelaysay inta meelood ee ay wax ka qabteen ama ay wanaajiyeen shacabkana waxaa la doonayaa inuu gamcaha isqabsado wey haddaynu gamcaha isqabsano waxaynaan samayn karayn ma jirto hubaal waxaa maanta halkan way cawlan tahay arageeda raalli kuma nihin tallaabayn hore u soo qaadnay gacantii waa rinjiyeyseen kaabadaa u samayseen marmar baa dhigteen laakiin waxaad sawirataa waxa ka soo socdana sawiro markaynu dhirtii ku beerno markaynu sabaddii lagu fadhiisanayay u samayno markaynu biyo yar maaratay ka sii dayno cimiladu xaafadu maa wadada labada wado dhexdooda xitaa isbedelaya insha allahu tacala indhaheenuna markaa waxay ku raaxaystaan ayay arki doonaan halka loo socday sawirkoyna halkaa weeye wax isku dardarsi weeye hargeysa qof qura iyo golo deegaan iyo xogaye iyo maayir ku-xigeen bedeli maayaan isbeddelku wuxuu ku imanayaa degmooyinka sideedda ah oo tartamaya oo qolob wax qabsanayso marka intaa qabsataan oo in lagu daray ayuu isbeddelku ku imanaya insha allahu tacaala dhallinyaradu iskamay kay dooran waxay ii doortay inaan u shaqeeyo waan u shaqaynayaa dhallinyaro waxbaratay weye dhallinyaro aqoonyahana weye waxay ogyihiin haddana hawsha iga horreysay ogyihiin inaanan keliya ka baxayn bay ogyihiin marka waxay isleeyihiin inta dowladda hoose qabanayso ninkii aad doorateen iyo inta idinku ugu dartaan baa riyada rumaynaysa marka riyadii iyo waxay igu doorteen bay igala shaqeynayan waana wax ilaahay loogu mahadnaqo in lay doortay oo codkii ugu badnaa laygu doortay weli laydaba socdo oo laydaba taagan yaho lay baritaarayo lay dhisayo shaqaday ahayd inaan qabto anigu laysii qabanayo waa wax ilaahay loogu xamdi naqa wey dhallinyaraduna dee dadaalkanay wadaan waxa weye waa dadaal muujinay inay wadaniyin yihiin inay dalkooda jecel yihiin insha allahu tacaalana jacaylkaasi wuu sii labalaabmayaa maalinaan maanta ahaynna waxaynu isu sugutiina dhallinyarada anigoo aniguna le waan idiin shaqeeyey iyaguna ay leeyihiin waanu ku doorano weliba intaanu ku doorano codkii kaalamaan ahadna waanu ku daba socno maalinba intaanu kula qaban karayno ayaanu kula qabanayn dadaalkanna cido badan baa qayb ka ah waxaa qayb ka ah shaqaalaweynaha dowladda hoose waxaa qayb ka ah xubnaha kale golaha deegaanka waxaa qayb ka ah xogayaha guud ee dowladda hoose waxaa qayb ka ah dowladda dhexe marka waxaasoo dhan baynu isu geygeynaynaa waxaan si doonayaa waxa weeye war waxaynaan samayn karayni ma jirto dadaalkaasi mana la rabnaa in laba laabno inaan la kala hadhin baa la rabaa shaqada waynu wada bilownay waanaynu wada dhammaynaynaa waa shan sannadood oo dadaala dabeetna maxsuulka iyo midhuhu waa inay noqdaan hargeyso ka duwan hargeysada maanta insha allah hiilka ay dhallinyaradu nala garab taagan yihiin haddaanu nahay maamulka dowladda hoose oo runtii aanu de ka markhaati kacayno sekad walba iyo bridge walan marnaba waxaan ku marnaa dhallinyaro dadaalaysa rinjiyeynaysa ciidda ka guraysa na garab taagan shaqada iyada haysa dhallinyarada guud ahaan caasimadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa kaloo leeyahay dadweynaha reer hargeysa tusaalaynu u noqonnay caasimadihii kale ee gobollada waa arkayseenoo markii aanu ku baaqnay ololaha nadaafadda magaalooyin badan oo somalilan ka mida baa ku dayday oo horumarkaa inagaga dayanaya waxay ka dhigan tahay haddii caasimaddu ay wax wanaagsan la timaado ama ay tusaale wanaagsan keento oo ay quruxdii iyo sharaftii magaala lahaan jirtay ay bilowdo inuu dalka inta kalena uu wanaagsanaanayo marka waxa weyaan caasimadda hargeysa ay isu aragtay inay tahay qalbigii ummadda somalilan haddii qalbigu ummadda ama qofka uu hagaagsanaado jirka intiisa kalena uu fiicnaanaya marka haddii intaa yaree dhaqdhaqaaqa aynu samaynaba waa arkaysaan waddanka guud ahaan siduu u beddelay aad iyo aad baanu dhallinyarada u bogaadinaynaa dumarka u bogaadinaynaa gabadh baan si gaara u bogaadinayaa aanan garan ahayn oo se laakiin aanan youtube-kun ka daawaday amba facebook-a kaabadda tan oo kale ee kaaraha la ydhaahdo ee suuqa dhexdiisa habeen sagdhaxa waxa weeyaan iyaduna hagaajinaysa iyadi iyo caruurteedu si gaara baan iyadana waa bogaadinaya iyadii faamiligeeda mar iskugu yimid deetana caruurteedii bay soo kaxaysatay sanoo kale u rajeysay dhallinyarada oo dhan waanu baaqaa insha allahu tacaala waanu uga mahad celinaynaa kuwan maanta aanu la joognay ee daud foundation waa uga mahad celinaynaa meel weyn bay ay qabteen shaqo weynna way qabteen somalilan baa gacantan ku sawiran maabkii somalilan oo dhan baa la hagaajiyay waxay ka dhigan tahay iyo waa qalbigii somalilan qalbigii somalilan haddaad hagaajisana de intii kaloo dhan baa hagaagaysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay hiilku waa kaa aad nala galab taagan tihiin oo aad sii joogtaysaan camalna waxa ugu wanaagsan kala joogteeyo ee maalin inta dee la isku yara xoogaa ee sidaka weyn la joogteeyaa oo ay noo noqoto wax inoo dhaqan iyo caado ah oo nolosheenna iyo wakhtigeenna qayb ka ah waa inay noqoto waxaa la beddeli karana ma jiraan magaalooyinka cusub ee aynu ka daawanay tv-yada anba aynu qaarkoon tagnay ragun baa hagaajiyey
دمرون باوكعي دتكو ماوكعي دنيرو دو ماوكعي دحالون بالوغتي دتنا جنريشن كي دمنا ساسو موغسي دماغادي waxa weeye anaga magaalooyinkeena weyn bedeli kara waxayna bedeli kara ma jiraan tusaale qoraatay waxaan ugu filan goobta aan taaganay gacanta la ilaado Dawood Foundation ururkaas ka hawl galay iyo degweynaha kale ee xaafada deganna ay deynta ay qabteen oo kaliyata oo la sii joogtay weeyo postooyinka iyo jiingada xun iyo taayirada meelaha yaala in laga qaado tan la qurux badnaysiyo mar marka iyo quruxda aniga tan soo baxo aad iyo aad baa maasintihiin.